السلام عليكم لمعنى صحابتك وحال النمعيب وفشيال ميل بات جوكتين مالي ونكسن ومركة لئيو رواية دي تحانا هنو ايهد اسم نامتو وحليلة بغا درلي عن بغا armaajid wa buu xuntay gacmi waan murxeen kaalay dadkii dharkaan iska laa man la idin madfac ma ku wada dhacay lacag lagama hayo armaajid wa buu xuntay golki xataa jiifka wa buuxay balna waxa ay waa lacag waa keen diida soo ma aniga waa kulli labisana maxaad ka rabtaa ana kulli labisanay wixii shan bilood laga maqan yahayna waa gadanaaba sii dambe maxaan soo arkaynaa hal container oo dhar ayaan heystaa oo aniga ma dhaad dadkii lahaa ka maqnaada maxay lacagtii ugu keen waayna iyaga lacag la'aan dharkiina waa dhaqayna murqi waa nacnuunayaan dhididka waa naga dhammaaday wax lacagaan keenana male mis macquul taas mid anfacaysa maa waa kan feeri waxa dhidid naga baxaya qadal la'aanna waa nahay qadana ma ka haysano waa kulla labisaan leh maxaa iga quse waa ku warwareega waxay soo haran waa xaraashkan geynaya yaa badana Iya. Isik mi mesin di gue. Walau. Faisal. Faisal, adik mi tit mi ya. Iya, en. Ha, wa ani ya. Maya. Adik ya, Faisal, mah di gue sini sa. Iya, en. Wa kul hal lah. Maya. Ha, wa kul salam. Ha. Yer ku wa kul salam. waxaan ku weydiinayaa shirkadihii iyo guryihii waaweyna eed ugu faanaysay aawa ma wixii isku bedeshay lamadaayadan oo dharka aad ku wareysid kaaqaaday teeda kale mid ayaan kuu sheegayaa dharkan aniga ayaa iskale dharkii weyaan midda kale yar saaxiibkee ayaa labadaayadan ka shaqeeya marka anigana waan ku sii simaayay sidaad moodaysid maaha abitaal waa la saaya maanta waa dadaalaysaa horta runtii wiji naxay waad leedahay nin naag been u sheegana uguma aadan horeyn laakiin beentaa sheegaysid way kaa qaloocatay beentaa marka hore lasoo dhisaa haddii aad marka hore ugu dhilad walaalay lamadaayaan ka shaqeeyaa waxaa macquul aan leed wax walba inay ku hirgalaan laakiin waxaad waddaa naag been ayaa lagu xergeliyaa runa waa lagu dhaqaa walaalay mid iyo dhegeyso horta sidiisaba khalad buu dhacaa laakiin lama yiraahdo sidee ku dhacay aniga hadda waa ceebooba waa ku baryaa runtii beenta waxaa iga keenaya aniga jacayl adiga aan ku jeclahay maahe been inaan sheega ma rabin adigana been ma kuu sheegi kari aad iyo aadaan kuu jeclaa runtiydaan kugu dhaartay waa ku tooga marka waa ku baryaa ha iga tegin waa ku tooga xaggiiga istaaqbal waxaan ku weydiinayaa jacaylkaad sheegaysid suu eg yahay bal hadda aniga beenta adii sheegtay mar dambe gabar dambe oo soomaaliyeed ha u sheegin haddii kale labadaayadaa le kuu dambeynaysa adiga teeda kale haddii aad istiri gabadhaan maalqabeenka ah lacagteeda ka salgaar taas duqa way kugu daadatay lacagteeda dad ayaa ka dambeeya adigana lagama yaabo dhedhelina aniga igu dhexeshid jacayl jacayl ayaa lala yimaadaame been wax kuugu soconaya malahan duq wax makuu sheegaa iga qalayaan kudhaaya marya waxaa makuu sheegaa agteeda dambe haddaa isku soo ceebaysa iska jirta kugu dhacdaya dharkaaga ka hordiyaan ku dhahay farxi waa ku barsan maadiga tegay waa ku tuuqa jacayl ahaa waa ku barya waa ku jeclaa ilaahay rasuul garkay gundaanka haystaa beeran kuu sheega hadar kuu sheega waa ku tuuqa jacaylkaaga ma jirmaadiga tegay waa ku barya naab lama jeclaa waa ku tuuqa ana igu dhacday way gaartay san ma been uxunta been foolxumadan may qabtaa waxaan maqli jiray been waa raad gaabantaa runtuna waa raad dheertaa كويس علي أنا سيتل ناس ما تقدر كور خير أبو سموه لك سن في عن أصول رات ما أنت ها مل أنت ربينا المرضن كل أنت نادي كمان قاسو يا شيء هاي محيط هذا سودا هدي أكو شيء لا حتى سد علي جه وريان أنا وهم تيت أت بدش كده أنا مستير هذا وأنت بدش أنا قسم بدل الحين ده أنا وقت الظروف أي بدل وحنا هسد علي جه وري إذا ما سوكر إذا بالكوي مجسد أقولي نجوري لكن ما أنت haddii aan kala fogaan aniga weli niyaddeedu waxba iskama aysan bedelin okay ka gudub sidacal walaalo waxaan rabay inaan kuu sheego aniga adiga
soo ma jirin horay balan aan kaaga qaaday. Balantaasoo ahayd haddii wiil curad aan dhalay inaan cadnaan u bixin doono. Marka curadkayga cadnaan ayaan u bixiyey. arrintaasna in muddaan kaa qarinaya, haddana inaan kuu sheega ayaan jeclaystay. waan u jeeday wejigayga waa dhibsatay, dhowr mar aan ku imaaday hadalkayga waa diiday. waxaan isku dayayaa maanta kadib inaan kula kulmin amaba aan ku soo raadin. intaan dhibha igu ekaado, adigana waan ku dhibay, anigana war waad iga diidi kolay. aja waa ku baryaa qaylada naga dhaaf. acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. sayid caliyo waxaan ku weydiyaa cawa sagaal saac bagwaan camal igu fadhiiseed sixraala maad tahay an waa ikicisiye ad maxaa u soo jeedaa aja ma fahmaysa iya kaalay soo dhowo ama ceelaan jiida aanaan dhammaaye haddiin cawine cawadii dhammaan cunug camalaan u yeerkaali sayid cali dhuceydeeda caano dhib la'aan makaa dhuuqi kari miya ma farci dhib lema ila daba joogtaa maya saaxiibkay aja ujeeddan kugu yeer waxay tahay inaan kuu sheego tanigu kaliifta aniga habeenkii oo dhan fadhi inaan ku waabariso oona sawirka hayna hor fadhiya anoo murugaysa maalintayd ma xasuusta inaan kuu sheegay in cayni ay igu tiri wiilkayga curadka waxaan ku sameeyey ha magii aan hadda ka hor balanta ku galnay ee cadnaan haye taas ayaa aniga murugooni igu dhalisa runahaanti aniga habeenkii oo dhan inaan fikiro oon indhis sar waa ayaan gaaray waxsaan i baabinaya waa fikirkaas marka adiga maxaad ka dheeraya sayid cali waxaan kuu sheego waxaa la yidhi nin cawadii nin cawadii jaad la'aan dhafraayo labaatan iyo shan geeddi maaragtay aalaga guuraa waryaa hoyta baalaa tahay horta calafaa la cunaa wixii canka kuu gala ah la calaaliyaa war naagtaan shali adii ida waa isjecleedeen jeceel aniga dhexeeya ila madiina saaxi waa eedeen maanta naagtaada ma aha nin kale ay naagtiisa naqatay oo calafkiisa ay naqatay cadcadkaaga ehelna cintigaaga inaad siisid ma aha haddii igaarkii iida ay dhashi ay u baxsatay cadnaan jeceelkii shalay ay kuu qabtay iidoo xuseeso oo xiisee heeso adigana ku qadariyeeso maanta haddii igaarkeeda cadnaan ay u baxsatay oo adiga ku xiiseesi maxay kaa bi'isay waxbay kama bixin cunugii waxaa la yidhi oday loo waayo abti ma loo waayo maanta abti camalaaba ku beegan tahay adayba kuu dhacatayba walaashaa aa kuu dhashay hadda ad naaga aroosay naaga aroosay naagta aad arooseysidna waxaa ku xujeeysaa gabar inay kuu dhasho gabartii naagtaas kuu dhashay anakana waxaan u bixinaa cayni cadnaan ma baxsanino unakana cayni aan gabartaan u bixina jeceelkii la madiina niga hakadi lamada ilmo aa wadaayaan unakana waa ku hogaamiyeenaa dad waaweynaa nahay dabaala iska dhigin masaajigs waa dhimi waaya andilaa wadaa maya jegsasaydeen aniga waan ogahay inaad saaxiibkay tahay waan ogahay maanta inay cayni marwo tahay oo nin kale gurigiisa joogto waan ogahay aniga caynina inuu jecel weyn naga dhexan jiray laakiin inkastoo waxaasoo dhan ay jiraan haddana waxaa niyadeeda ku jirto wiilkaas cadnaana inay aniga ii dhasho ayaan jeclaan lahaa taas ayaan habeen iyo maalin ka seexan waay waan sabri waay aniga ma aqaan cadnaan inay aad ku dhasho xogmi aad xogma wadataa guur waa nasiibka halkaaga boowin boorta sax aniga hadda waxaan kuu sheegi arrintaan sii loogu siraad kor lahayn kuu sheegay aniga adi waa shaqaynaan guri mucuneyno garaama mucuneyno naagaa arooseysaa naagtana waxaa dheesaa gabar ii dhal gabartii dhasho ceyni aan u bixiyeynaa igaarkeed cadnaa ma laho jeceelka lamadiniga baaqda ii kaa wadaayan unakana waa hogaamiyeenaa ballan waxaan ku qaaday mar dambaa dii dhafris si isku tumeen xamar shashab maaragtay ilaa balagsi waan ugu yaraa waa ogtahay gaariga cisbitaal naga yaalaa atifaa ku dhacay inaan soo saarnaa nagala rabaa berinaan shaqeyn alexey shaqaa nagala rabaa